iyadoo degmada Gurdugub ay ku tallaabsanayso horumaro ballaaran oo dhinac kasta leh ayaa waxaa Ayaanla Maxamed Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta aqoonyahanka ee kasoo jeeda deegaanka waxa uu ka bilaabay barnaamij isugu jira nadiifin iyo dhirayn. Barnaamijkan oo ay qayb ka tahay dowladda hoose ee degmada Gurdugub ayuu aqoonyahan Ayaan loogu talagalay inuu ka hirgeliyo guud ahaan Soomaaliya. Munaasabadii lagu dahfurayay ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gurdugub. aqoonyahan Ayaanla Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Gurdugub Cabdikhafaar Sheekh Ibraahim ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nadiifinta iyo dhiraynta. Waxaan doonaynaa bulshada reer Gurdugub nagu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan qurxinta iyo nadiifinta magaalada Gurdugub. Annagoo halku dhigeenu yahay Gurdugub nadiifi oo cagaari, waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna waxaan mahadcelinayaa halabuurkii barnaamijkan soo hindisay Ayaanla Maxamed Jaamac oo ah murashax u taagan xildhibaanada federaalka Soomaaliya 2020-2025. Cid walba oo ka qayb qaadatay ama ka shaqaysay ama la kulay mashruucan Gurdugub cagaari oo nadiifi, runtii mashruuc aad wax ku ool ah weeye. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo mas-uulkan garabkayga taagan Ayaanla Maxamed Jaamac oo ka mid ah dadka deegaanka qurbi jooga ee Gurdugub ugu baaqaya inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarka ah iyo kuwa dadka magaranaysa iskood wax ugu qabsanayaan. Tani saaka waa arkayseen halkaas shaqaa ka socotay siday marka hore ahayd iyo hadda siday u muuqato intaba u jeedaan. Reer Gurdugub in ay dhammaan ka qayb qaataan horumarinta degmada, hadday noqoto dhinaca nadaafadda, amniga, soo celinta bilicda. Runtii sida guddoomiyuhu u sheegay, nadaafaddu waxay ka bilaabataa guriga qofka. Qof walba hadduu gurigiisa hortiisa deegaankiisa kasoo bilaabo, magaaladeena waxay noqonaysaa magaalo qurux badan. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Gurdugub dhammaanteen aanu istaagno soo celinta quruxda iyo nadiifinta iyo cagaarinta magaalada. Qof walba ka qayb qaato, qofkii waqti ayaa waqtiga ku bixiyo. Fikirkan waa fikir aad qaali u ah, waa fikir muhiim ah. Markii dhulkaaga aad ka fakerto, deegaankaaga aad ka fakerto, baa bilicdiisa muuqan kartaa. Reer Gurdugub waa in ay ku dhaqaaqaan fikirkan sida u dhaqsiyaha badan leh, go'aankan si degdeg loo gaaray. Qof walbana waxaan anigu ku xukumi lahaa inuu gurigiisa geed ku horbeero, dowladda hoose ee deegaanka degmada Gurdugubna inay iyadu wixii kaleeto oo bannaanaada ay buuxiso. Aad u mahadsan yihiin ciddii fikirkan soo hindistay, ciddii kaalmada ka geysatay, iyo guddoomiyaha. Aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijkan oo in muddo ahba naga guuxayay ay nala qaataan reer Gurdugub, ay nala qaataan inay nagu soo dhoweeyaan, inay nala shaqeeyaan, in ay diyaar u noqdaan inay bilaabaan tan ahayn. Marka saas darteed baa fikirkan waxaanu raadinay meel aanu ku bilowno. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa inay reer Gurdugub ay fikirkan aqbalaan, nala qaataan, soo dhoweeyaan. Waxay tusaale iyo sambal u tahay Soomaaliya oo dhan in ay fikirkan qaataan, ayay sambal u tahay Gurdugub. Nadaafaddu waxa ay ka turjuntaa ummadda halkaa degan, ayay waxay ka turjuntaa nooca ay ummaddaasi yihiin, ayay ka turjuntaa. Waxa ay ka turjuntaa ummaddaasi ma yihiin ummad nadiif ah. Cagaarka maxay faa'iidadu ay leedahay in magaalada la cagaariyo, in dalku uu noqdo dal cagaara? Waxaynu ognahay meel cagaaran waa meel barwaaqa, meel cagaaran waa meel barwaaqa. Waxaan leeyahay faa'iidooyinka ay dhirtu leedahay halkan kuma soo koobi karno. Inaan ka bilowno olole isugu jira laba barnaamij oo kala ah sare u qaadidda nadaafadda iyo bilicda iyo cagaarinta guud ahaan magaalada Gurdugub. Runtii barnaamijkaas oo ah barnaamij wax ku ool u ah bulshada iyo deegaanka iyo bilicda iyo quruxda degmada iyo magaalada magaalada madaxda degmada ee Gurdugub, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in uu noqdo mashruuc barnaamij miro dhala oo lagu naaloodo oo indhuhu ku doogsadaan oo qalbigu ku raaxaysto. Fikraddan iyo hal-abuurkan oo uu bilowgeedii lahaa walaalkeen musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya mudane Ayaanle Maxamed Jaamac oo garabkayga taagan, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka ganacsadaha oo reer Gurdugub ah inay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarinta ee degmada ka socda, oy maal ku bixiyaan, oy maskax ku bixiyaan, oy iska wax u qabsaa bilaabatay maalinkooda, qof walba bedelkiisa iyo fargeetadiisa iyo gaari gacanka uu soo qaato
oo bishii maalin ama laba maalin uu siiyo xooggiisa iyo maalkiisa ku bixiyo sidii degmada loo horumarin lahaa, sidii dhulka loo horumarin lahaa, sidii biraha sare loogu qaadi lahaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ololahan ayaa soconaya inta ay Soomaaliya cagaar iyo nadiif ka noqonayso si ay ula jaanqaado wadamada horumarka ka gaaray dhiraynta iyo nadiifinta deegaanka. Mariyan Ladan Xuseen, Puntland TV, Galdhigo.